doorashadu ma aha midda federaalka keliya, doorashadu ma aha midda gobolka. Federaalka haduu u dadajin waayey dowlad goboleedka, waxa waaye doorasho ma aha. Dowlad goboleedkuna hadday degaan doorasho degaan ay samayn waayaan, doorashadaas ma jirto, mana aanaan gaarin demokraatiyad. Waxaan ka rajaynayaa mudane Cabdulaahi shaqooyinkiisa ugu horeeya inay tahay gobernatore iyo district nin xukume inuusan magacaabine, ay dadka soo doortaan, ay shacabigu keensadaan dadkooda. Intaasaa ku dardaarmaa, waa mahadsantihi.